waxaan ugtii la wareystay waxay tiri mararka qaar marka la ii diro suuqa dalabaadka amase adeega la ii diro aan ku soo daaho intay isoo qabtaan ayay mararka qaar weliba mar ayay waxay soo qabteen bay tiri maqas dhegta ayay iga jareen. Mararka kale adeega kusoo daahane kasma usoo daahayn inay tiri safkaa dheera. Marka aan soo daahana waxay igu samayn jireen bay tiri ciqaab iga dhigi jiray intay i fadhiisiyaan madbaxa dhexdeeda ayay biyo kulul igu shubi jireenay tiri. Calaamadahana jirkayga uga wada jeedaan waxaa waaye tiri cadaab ay ayagii i cadaabi jireen oo ah biyo kulul ayay igu shubi jireen jirkii. Biyo kulul markuu lagu shubo waa dareemi kartaan qofkii biyaha galaaya. Markuu biyihii jirkaygii uu galana caruurtooda ayaa intay yimaadiin bay igu dheeldheeli jireen bay tiri oo jirka meeshii biyuhu gala ay biyaha ka fuji ay ka daadin jireen. Waa qisadii ugu naxariis bale ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladayda waana walaashin hodane. Channelkaadiga daawanaysa waa channelkeeni hodan online. Haddaad naga soo tahay soo dhow gacma furan subscribe nagu dhiirigeli. Videogaanta ku cajabina like saar u xira igaaga amase su'aalaad qabtid qaybta commentiga ku reeb. Waraaqadaydan wataa waraaqadan waa ogtihiin waxyaabaha muhiimka saan u hilmaama amase wax qalada aan idiin dhihin ayaan usoo qaata. Qisada maanta waxaan u laabanaynaa halkan iyo Egypt amase Masar. Laakiin dadka maanta waxaan suubiyey ma ahan dad masriiniyiin ah, waa dad maqribiyiin ah amase Marokaan sa u fahantidbu. Marokaan waa naqaana soo ma? Marok amase Marokaan amase Maqrib waa fahanay oo ku nool dalkaas Masar. Sa u fahantiin sheekada? Sheekadan waxay ku dhacday gabar yar oo la yidhaahdo Omniya. Anaga Aamina amase Amina ma, laakiin Omniya waa magaceeda gabar yar. Omniya Ibrahim ayaa la yidhaahdaa. Omniya Ibrahim waxay jirtaa 9 sano keliya. Okay, Omniya sheekadeeda ayaan idiin soo koobi doonaa saad qisada u fahantin iyo dhibka la gaarsiiyey. Omniya waxaa dhalay hooyo iyo aabba ayaa iska dhalay. Omniya waxay walaal la tahay 3 gabdhood oo kale, yacni Omniya marka lagu daro 4 gabdhood oo walaale ah. Omniya hooyadeed iyo aabbaheed waa ay kala tageen, waana dad iska danyar ah. Marka aabbahood biilka uu siiyo hooyadeed ma deeqo amase ma kafeynaayo. Omniya marka 3 gabdhood kale ayada ugu weyn, yacni curadii guriga waa 9 sano keliya jirta. Omniya marka hooyadeed waxa ay samaysay waxay u tagi jirtay dadka dalaalka amase samsaaray dhahan, laakiin dalaal waxaa waaye waa naqaana soo ma dalaalka ayaa hooyadeed intay u tagto waxay dhihi jirtay gabadheeda yar orod shaqo iigu raadi guryaha dadka si ugu soo shaqayso. Waxa shaqo loo raadinaya la rabo in guri bani aadan ay kasoo shaqayso waa canug yaroo meeqay jirtaa 9 sano weli ma aysan baaluqin. Omniya marka maalmaha kamida nasiibkeedu wuxuu ku aaday way soo shaqayn jirtay. Shaqada waxaa lagu bilaabay say Omniya markii la wareysanayay ay afkeeda ka sheegtay 8 sano markay ahayd. Laakiin markaan nasiib xumadeedu waxaa ku aaday dad maqribiyiin ah, odayga marka oday iyo naag nin iyo naag isqabay ahayn. Odaygu marka maqrib ayuu wuxuu kasoo ahaan jiray polis general oo 2 xidigla ayuu ka ahaan jiray, laakiin shaqada general shaqada laga buriyo ahaa. General waa, laakiin shaqada waa laga buriyay. Waxa looga buriyay ma la sheegay, laakiin waa laga buriyay. Waxay haystaan 2 caruur, hal wiil iyo hal gabar ay haystaan. Shaqaale uu iska rabay waxay ku shaqeystaan, lacag ay bixinayaan soo maaha. Omniya ayaa marka nasiibkeedii dadkan ku soo aaday. Marka dadkaas lacag ay haysteen hooyadeed simsaarkii markuu gabadh yar ay tusay bay ku yiraahdeen maya adiga naga dhexbax gabadh yar hooyadeed aan barabna. Gabadh yar Omniya hooyadeed ayaa loo keenay faamiligii maqribiyiinta amase Marokaanka ahaa oo 2 caruur wiil iyo gabartii haysteen oo rabay wax u shaqeeya. Hooyadeed Omniya iyo waxaa la kula siiyey faamiligii waxay kula heshiiyeen waxaan ku siinaynaa bay ku yiraahdeen 2 bilood mushaharkeeda. Yacni 2 bilood mushaharkeeda hormaris ah oo hadiyada ayaan ku siinaynaa. Gabadhaada yar ma ku soo hooyanayso, anagayna la joogaysaa forever. Bishii 1 mar keliya ayaad xaq u leedahay inaad timaadid ood soo aragtid gabadhaada yar xaaladeeda, kadibna dibas waa mana ku imaanayso adna anytime uu imaan karti. Bishii 1 beri ayaa u imaan karta gabadhaada, waa soo arkay, waa kasoo noqonay, weli ma ku soo raacayso. Maxay samaysay? Way ka ogolaatay. Okay, Omniya marka waa la qaaday, waxaa la geeyey meel Kafri Sheekh la yiraahdo oo Saciid iyo u dhexeysa Qaahira ayaa la geystay. Magaalo kale Qaahira dhanaaba lagala baxay, magaalo kale la geystay. Yaan hadalkeedin ku daalinayne, Omniya marka faamiligii markay u tagtay waa gabar yar, kolay sawirkeygana sida loo galay waad arkaysaan. Faamiligii waxay bilaabeen gabadh yarid inay dilaan, markay xanaaqaanba way dilaan. Markay soo xanaaqaanba ama ilmahooda qalad samaynaysay gabadh yar sheegayso ayadaa la tuma.
gabadheer adeega loo dirsanaa banaanka adeeg soo adeega la dhahaa ilmo waa sagaal jir waxa ilmo dheeleela hadda aragtay intay istaagtay iska fiirsanay halkaasuu waqtigu ugaaga dhuma waa lagu xanaaqay nyuf nyuftaab hadii wayba kala tahay timihiibaa canugta yareed laga xiiray korkeeda canugta yar jidhkeeda waxaa lag wuxuu guban yahay amase la gubay 75% yacni waa dareemi kartaan gabadheer sawirkeedana waa ujeedin geeska inta ama inta kole meela uga jeedin 75% ayaa canugta yar jidhkeeda la gubay sidee loo gubay canugta yar jidhkeeda waxay ku samayn jireen biyo intay u karkariyaan feeriya yaa samaynayo naagta waay yani odayga maaha naagta waa odaygu wuxuu kusuu bin doon waa idiin soo waday laakiin naagta waxay samaynaysaa markay adeeg u dirsato oo ay canugta yari soo daahdo toos automatic dhar kale laga siiba jikada ayaa la istaajina biyaa loo karkarina hob iska qabo waay maxaa way gubatay soo maaha okay jirkii markuu gubta muxuu samaynaya biyaa galaayo qofkii soo maaha biyaa galaya canugta amase bini aadanka hadda anaga an maalmaan markaan baastad karin biyaar hadda itaabtaan bay biya i galaan adooba hab lagugu siiyo lagugu shubo lagugu kaseyna intay joogtaa markay canugta yari ay gubaan ay jirkeedii biyo galo miyaysan hayn inay dhaqtar geeyaan at least xataa boomaad yar amase daaweer kareemeer loo mariyo kareema loo mariyaa ka hadlaysaa jidhkii biyaha galay ayay ilmaheedii iyo intay u yimaadeen dheeldheela iga dhigan jireen ay tiri biyaha iga fujinayaan okay waxaad i leedihin hodanay aaway faamiligeedii gabadha yar aabe gabadha yar amiina aabaheed maba u yimaadaba odayaasha qaar waa ogtihiin markay naagta furaan macal ilmaha waa la furaa furba maba xumaba laakiin ilmahaagu hadday yaryaryihiin inaad ka warqabtid waajib waay ilmuhu hadday waaweyn yihiin qaangaar ay yihiin da waa dad beledkaas kaa maraaya soo qaldanay oo shaqeyso maslaxadooda og hadday rabaan reera dhaqanay laakiin ilmuhu markuu yarya uu kuu baahan yahay yaa hadal idinku daalo aamiin amiina aabaheed mashruuf kale usoo dira maahane caruurtiisa kama warhaayo hooyadu marka markii la wareysanaya lagu yidhi gabadhaadeer waxaanoo dhib ah markii loo geysanay miyaadan arki jirin markaasay ku tiri ay ku jawaabtay jawaabteeda keliya wuxuu ahaa maya markaan ku yidhahda maxaa waaysaan waxay nagu yidhaahdeen gabadhaayarga caruurteenay noola mid tahay maadaama ay weli gabar yar ay tahay waxay u baahan tahay in la tarbiyaday anagana waa kuu tarbiyaynuuna marka dadkuna maadaama ay dad nufuus leh amase maal leh oo maalqabeena maadaama ay ahaayeen waa ka cabsan jiray tan waxba kuma dhihi jirin waa iska aamusan jir waa iska soo noqon jiray okay maalin ayaa marka waxaa dhacday maalinka in canugteer dhibaatada ugu weyn la gaarsiiyo waxaa u sabab waxay tahay amiina sidii loo dilay loo dilay maalin ayay gurigii kasoo fakatay ay u shaqaynaysay markay kasoo fakatay waxay timid guriga hooyadeed oo walaalideedna ay joogeen gabadheer waxay shaqaynayso faamiligu bishii halka mara imanayso ayaa mushaaharka gabadha yar maamada la siiya maalin maalin mabis arki jirin ku tiri hooyada mararka qaar laba bis saddex bil ma arki jirin ay tiri ma dareemi kartaan yaan idiin wada sheekada tiyara guriga ayay kasoo baxsatay guriga hooyadeeday timid hooyadeed de markay aragto ilmahaagii oo timaha laga xiiray oo ayada dhan weji tin ilaa yacri meel un roon aysan jiro meel walba madow biyo baqay boog jini waa dareemi kartaan maxay ahayd inay samaysay inay boga gashatay tiraahda ma aheena war fisidiin daahi caruurta lacagtiina ma rabi in ma heegaan haysanaya maya intay dishay ayay ku tiri car haddaad naag tahay reerkaas kasoo baxso soconaya u tag haddana gacantay qabatay reerkii u celisay reerkii markii u celisay reerkii maxay ku sameeyeen odaygii marka jeneraalka laba xidiglaha kasoo ahaan jiray marog oo marog laga soo buriyey oo inta ku noolaa ayaa wuxuu sameeyey gabadha yareed markii uu maqlay xaaskiisa u sheegtay gabadha yareed maanta way naga fakatay ahayd laakiin hooyadeed ayaa soo celisay oo noo keentay fireya ayaa soo celiso way soo celiso way keentay guriga way joogtaa odaygii muxuu sameeyey gabadha yareed intuu horta say sheegtay uu suun suunkiisa suunka raggay xirtaa surwaalka lagu xirta maragtay intuu igala daalay bay tiri ayuuma uu baxay tartiib joog uu yidhahay tiri meeshaada fadhi waa imaanay car uyna qayli afkaaga qabsanaya uu baxay maqas uu soo qaatay dhegta ma aragtay meesha gabdhaha yareer oo xilqada aan gashano nab nab labadii dhegood meesha xilqadaha la gelinaayo waaya waa jismigeedii dhegteedii dheg dhegtaan uu ka jaray wahe ka jaray labadii dhegood dhaqtar ma la geynin canugta ayada dhanaa baqbaqsan kolay sawirada aan helay shucaaca saaran waayo dadka qaar ma awoodaan inay arkaan waxyaabaha qaar labadii dhegood uu ka jaray markuu labadii dhegood ka jaray ayaa gabadhiisii yareed
gabadhii yarayd hooyadeed ayaa bishii firiya maalinkii la soo celiyey iyo maalinkii laga jaraayay dhegta waxaa u dhaceysay adu lama wiig wax ku dhow dhowr iyo toban beri lama wiig ku dhowaan ayaa u dhaxaysay hooyadeed maalinkay timid ay aragtay lamadii dhago inay tiraahdo ma aynu stiil xataa war ilmahayga soo bax hooyo samaha maysan soo qaadanin yacni waxaa u moodaa hooyadu inay raalli ka ahayd waxaa maamo gabartaan yar canugtan ku dhacaayo hooyadu raalli ay ka ahayd maanta anigu hooyaan ahay iska daa ilmahayga in la taabto korkiisa iska daayay ilxun qofka ku firiyaan indhaha kala baxaya waana xaq waana hooyo walbo awlaaddeeda jecel waxa lagu yaqaano waay aan soo baranayn oo lagu soo tarbiyadeeyey waay maanta ayaan jiifan karaa anoo og ilmahayga ama gabar ama wiil waxay ii noqotaba in biyo kulo lagu shubaayo wallaahi kiisaas u fiiriyaan indhaha kala baxa lamadan kasoo dhigaa dhulka soo u fiirin kara anaa xay eh markaan ninta allaha ku gaarsiiyo waay yaan hadal idinku daalinayne maamadu marka gabadhii markii lamada dhigood laga jaray iyo waxaa u dhexaysay lama wii ku dhowaa dhowr iyo toban beri ayaa u dhexaysay ma fahanteen markay maamadii timid ay aragtay lamadii dhigood horta way yara qayqaylidoo waxay tiri maxaa u dileysaa maxaa u yeelaysaa dadadadadada laakiin waxba kamay qaban way iskaga tagtay gabadha yar marka hodanay see ku kashif matay waay soo ma gabadhii yar marka lamadii dhigood ayaa baqbaqay waayo dheg la jaray firi maqaar la jaray maqas lagu jaray oo dhaqtar la geyn oo daawo la marin waa dareemi karta canugti yareed way suuxday maal maalmaa kamise u shaqaynaysa ayay suuxday way suuxdayba dhulkay ku dhacday sidii marka waxay ka cabsadeen faamiligii in ayagu haddii ay geeyaan sheekadan ay ku soo baxdo gabadhi yareed hooyadeedaa loo wacay hooyadeedaa timid hooyadeed markay gabadhi yareed aragtay oo dhegihiina bararsan yihin lamadii dhegba bararsan tahay aabihii caruurta gabadha yar amiina aabaheeda wacday amiina aabaheedii hooyadeed ayaa dhakhtarka ula orday markii dhakhtaradii ay arkay waxay leedahay anaga wax ma ka qaban karno dhakhtar kala loo sii wareejiyey ma ka qaban karno sidii ayaa caasimada waddankaas oo qaahira lagu keenay booliisiintii wixii ayaa soo faragashtay maadaama ay caasimada tahay markii la wareystay waxay yidhaahdeen anaga gabadheena yar dadkaas waxay nagu yidhahdeen gabadheena camal waaye anagaa idiin tarbiyadaynayna dee anagu xumaan ma naga ahayn gabadheennu maadaama weli gabar yaroo hadda soo koraysa ay ahayd ay u baahnayd wax tarbiya waxaan isdhihinayle waa laydiin tarbiyeynaya marka faamiligii hodana intay ku dambeeyeena ay dhaweysin faamiligii hooyadii horta maqribiyada ahayd ee dhibkaanoo dhan odaygu dhagaalu ka jarmaana waxaanoo jirka gabadha yar iltihaabka aada arkaysaan gaarsiisay way baxsatay lamadeedii caruur marookay u laabatay odaygii ayaa soo heray oo lamada dheg ka jaray ya ayaa soo heray ahayd odaygii 15 sano ayaa lagu xukumay oo sijin ah hooyadii iyo aabihiina waxaa lagu xukumay ayagana midba 10 sano sababtoo ah raalliyay ka ahaayeen waxa ilmahooda ku dhacaya run ahaantii qisada qisooyinka qaar caloosha i horisaa haddana ilmo waaye ilmo waaye ilmaan leedahay ma ogtahay adna ilmaan leedahay indhaawanaya so maanta qisadeeni intaan aan kusoo gabagabayna i hope inay idin cajabiso ilaahay idinkiisa waa anoo walaashin hodana subscribe nahayga hilmaam siina sheer garay codsi waaye haddaa inta soo gaartay please sheer garay say faamiligaagii asxaabtaada uga faa'iidaystaan inta aan ka kulmeyno waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.